بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد داوديال kusoo dhawaada barnaamijka man gudlin meel walba dunida ka daawanaysaan waa walaalkeen Cabdinuur Aadan Xayir oo inoo soo gudbinaya qaybtii labaad oogadaada arag awoodaada qaybtii koobaad waxaan ku soo qaadanay oo aan uga soo hadalnay awoodda alla ina siiyay oo ah midda feasible-ka ah ama awoodda muuqata waa awood xagga itaalka ah oo aadamaha macnihii u wada muuqata oo arki karo dhiis ku arki karno waxaan soo sheegnay inay ahaayeen 11 qaybood oo aan hore ugu soo qeexnay qaybaha iyo sida ay kala ahaayeen marka maanta waxaan guda galeynaa qaybta labaad oo ah qayb qarsoon qiimo gaar ah leh bini'aadamkana rabbigay uu ku qiimeeyay oo ah awoodda qarsoon oo la yiraahdo invisible power marka awoodda waa awoodda caqliga oo leeyahay cognitive intelligence-ga iyo awoodda shucuurta oo ah emotional intelligence iyo sida aan human energy-ga aan u generate garan karno oo soo saari karno iyo sidaan macna u kaydsan karno iyo sida u isticmaali karno awoodaha iyo tabarta iyo itaalka oo rabbigeena siiyay midda muuqata iyo midda qarsoon labadaba waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysto qaybta labaad waana tanaayadii oo bilaabatay ee daawasho wacan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد داوديال kusoo dhawaada barnaamijka man gudlin meel walba dunida ka daawanaysaan barnaamijka man gudlin waa barnaamij aan ku soo qaadano murtidaas oo gudlin samaanka yaga aana ka helna dhiirigelin ina dhaqaajisa oo na gaarsiisa meel dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhir labadaba maanta mowduuca aan ka hadlayno ciwaankiisu waxa weeyaan qaybtii labaad oogadaada arag awoodaada walaalayaal qaybtii koobaad waxaan ku soo qaadanay oo aan ku soo qeexnay qaybo ka mid ah awoodaha rabbigeen aadamaha uu siiyey waxaan soo sheegnay awoodda feasible power-ka la yiraahdo waa awoodda muuqata oo ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadamka uu siiyey oo ku saabsan physical structure-ka annaga aan rabbi uuna siiyey waxaan soo sheegnay 11 nidaam ama 11 systems uu aadamaha rabbigeen jirka aadamaha uu sameeyey marka waxaan dhahnay waxaa ka mid ahaa skeleton system-ka maalan nidaamka lafaha oo inoo suurtageliya dhaqdhaqaaqayaga inaan soconno inaan orodno inaan fariisanno macnaheedu inaan istaagno inaan seexanno dhaqdhaqaaqayaga waxa inoo suurtagelinaya waa lafahaas oo ilaahay xubno wuxuuna siiyey qurxo badan oo aadamaha si fiican loo qurxiyey suu rabbigeenba noo sheegay waxaa kaloo aan ka soo hadalnay nidaamka murqaha oo ah muscular system-ka nidaamka murqahana waxay la shaqeynayaan sidoo kale lafahna aan sheegnay oo iyaguna waxay noo suurtageliyaan movementigayaga iyo dhaqdhaqaaqa iyo awoodda aan wax ku qabsanayno waxaana siiya weeyaan waxaan kaloo soo sheegnay maaragtay nidaamka oo jirka oogadeenna waa nidaam cajiiba waa organka bini'aadamka ugu weyn oo aadamaha rabbi siiyey waxaan dhahnay wuxuu noo saabsan yahay oo uu noo qabtaa waxa weeyaan oogada jirkayaga inay waxba ayna soo gelin oo maaragtay protection buu noo yahay sidoo kalena dareemayaashayga maaragtay marba cimilada iyo waqtiga aan joogno haddii qabow tahay haddii kuleel tahay haddii maaragtay pain iyo xanuun uu jiro hadduu pressure uu jiro waxa dhan waxa noo macnihii xubnaha noo qabanaya nidaamka noo qabanaya waxa weeyaan nidaamka maaragtay skinka ama oogada iyo jirka waxaan kaloo soo sheegnay macnihii nidaamka maaragtay rabbigeen uu siiyey oo ah nidaamku ku shaqeeyo dhiigayaga oo circulatory system-ka waan ka soo sheekeynay isagana sidoo kale maaragtay respiratory system-ka oo ah nidaamka macnihii hawada oo bini'aadamku hawada la'aantiis ma jiro macnihii ma jiri karo ma noolaan karo oxygen-kaas ayaan ku noolnahay isagana waa nidaam kale weeye waxaan kaloo isagana soo sheegnay nidaamka ku saabsan maaragtay hadduu alla ku roon yahay immune system-ka iyaga oo ah isagana difaaca inoo ah marka nidaamkaasoo dhan waa nidaam cajiiba mid markii aan ka soo tagnaa jiray oo ana meeshii hore aynan ku xusin qaybta hore oo isagana ah reproductive system-ka oo ah maaragtay nidaamka macnihii taranka aadamaha maaragtay oo rabbi u dejiyey u sameeyey marka waxaasoo dhan waxaan dhahnay waa feasible power-ka muuqda oo maaragtay muuqaalka guud oo aadamaha ah dadkuna waa ka sameeyaan si u badan yihiin ha kala yaraadaan oo dadka qaarkood rabbi subxaanahu wa tacaala laga yaabo inuu maaragtay disable yihiin oo macnihii aysan u dhammayn lixdooda lixaad hase haatee waxaan leenahay structure-ka guud waa ka saman yihiin waxaas lagu kala tego waa muuqaalka gudahaasaan sheegi doono tan marka oo physicalkaas ah wixii limitation oo ku imaada waxaa la yidhaahdaa awoodda aadamaha kuma xirna macnihii feasible power-ka muuqado kuma xirna waxay ku xiran tahay midda qarsoon oo gudaha ah waana midda uu mowduuca ayaga maanta ku saabsan yahay oo beerkana ah
maalan waxaa arkaysaa dad badan oo xagga physicalka macnihii ka xadidan oo maaragtay disable ah ama curyaan ah hase ahaatee ka faa'iido badan dad ay u dhammaystiran tahay physical structurekooda u dhammaystiran tahay ka faa'iido badan maalan ninka la yidhaahdo Stephen Hawking waa nin cilmigan physicska hormuud u ah haddana waa nin paralyze ah oo maaragtay wheelchair ku soo aruuray oo maaragtay xitaa aan hadli karin sidoo kale waxaa jira dad kale oo hadda maaragtay dadkana macnihii bulshada wax tara oo aad oola hadla oo wax badan u qabta oo haddana maaragtay physical lixdooda lixda u dhammaystirnayn sida maalan waxaa igu soo dhacay nin la yidhaahdo Nick Vujicic waa nin ku dhashay lugo la'aan iyo gacmo la'aan haddaa aragto waxaa arkaysaa lug yar oo ka muuqata haddana waa nin codkar ah oo maaragtay dad badan macnay dhiirigelin siiya oo wax badan u sheega waa nin reer leh oo caruuro leh oo maaragtay markuu kuu sheekeeyo yaraantiis wuxuu soo maray iyo hadda waxa uu dadka u qabto iyo maaragtay impactiga iyo maaragtay dadka uu ku sameeyo waa macnihii qeyr caado weeyaan sidoo kale xataa markaa fiirisid culimmadeena iyo maaragtay islaamka ah dad badan oo culimmada islaamka soo maray waxaa arkaysaa aan maaragtay lixdooda lixad macna u dhammaystirnayn sida maaragtay Sheekh bin Baas oo kale calayhi raxmatullah nin aragtidan aan lahayn buu ahaa haddana maaragtay nin wuxuu ahaa runtii cilmigiisu meel walba uu gaaray oo ummadda maaragtay wax badan ilaahay uu ku anfacay waxaa ka mid a maaragtay Sheekh Axmed Yaasiin oo kale maaragtay calayhi raxmatullah oo nin hogaamiye dhan ahaa oo movement dhaqdhaqaaq badan hogaaminaya rabay maaragtay ummadda in wax u qabto marka waxaa arkaysaa physicalkaas ma ah macnaheeda ma keenaysa hadduu physicalkaada xadidan yahay oo lixaad alla kuu dhammaystirin inaad waxba qaban karin bal waxaa la arkaa dad badan u dhammaystiran tahay inaad ka anfac badan tahay oo ummadda uga anfac badan tahay marka awooddan gudaha ah oo ah awoodda macnihii ilaahay macnihii uuna siiyey waxaa la yidhaahdaa human energy-ga waa macnihii tamar macnihii ilaahay uu siiyey oo ka awood weyn awoodaha uu makhluuqaadka kale uu siiyey si gaar ahaaneed makhluuqaadka waxaan ka hadlaynaa macnihii dunidan ku nool marka oo aad arkaysaayo aadamaha maanta waxa uu gaaray markaa fiirisid waxaasoo dhan awood caqli iyo fikir bay ka imaatay marka waxaan leenahay awoodda bini aadamka intuu ka helaa awoodda bini aadamka keenaysa dhaqdhaqaaqiisa xagga xubnaha hadda aan ka soo hadalnay iyo midda dhaqdhaqaaqa maskaxda ah waxaan dhahnay wuxuu ka helayaa waxa weeyaan waxyaalaha aan cunno مثل هذا أرنت عن كهذا الله هوري أو فيسيكال كا وحلا متهال إلى هذا جوارد عن وضنا كله هذا جاريجا وحكسم السنة هاي تشينجدو برر وايرو معنيه عاجج أما معنيه رابر كتاير هذا لوجو سماه أكله هذه سكست الله قرحية جاريجا أو ما عرفت هورس باور وين إنجين وين لوجو حرو haddana aan lagu shubin macnihii gaas aan lagu shubin oo oil aan lagu shubin oo biyo aan lagu shubin gaariga ma dhaqaaqay mana soconayo sidoo kale marka waxa la rabaa bin aadamka waxa leenahay awoodiisa dhaqdhaqaaq oo gaaska ah waxay u noqonaysaa cuntada uu cuno weey sidaas ogeed baa waxa la yiraahdaa bin aadamka kama soo haro waxa uu cuno waxaana la yiraahdaa waxa aad tahay waxa adiga aad cunto you are what you eat marka waxa cunayso waxaa fiican inuu qofku ogaado cuntada uu cunaayo inay cunto caafimaad ay tahay waxaa la yiraahdaa wax allaale wixii bini aadamka awoodiisa xadida ama xagga physical ha ahaato ama xad midda caqliga aan dib uga hadli doona ha ahaatee waxay ka imaataa laba meelood cudur oo dhanna labadaa meel buu ka imaadaa waxa la cudur oo dhan wuxuu ka imaadaa caloosha qofku waxa calooshiisa uu gelinayo waa meesha cudur oo dhan ay ka imaadaan sidoo kale cudurka labaad wuxuu ka imaadaa waxa weeyaan caqliga marka caqliga waa aragtay dadka inay cudur nafsi ay qabaan ama cudur physical ay qabaan labadaas ay badanaaba cudurradu ay ka farcamaan marka waxaa muhiima waxa aan cunaynana inay noqdaan wax healthy ah oo fiican waxa aan macnaheedu caqligeena gelinayna oo fikrad ahna waa inay wax fiican ay noqdaan marka waxaan leenahay qofka inuu proper eating uu helo waxyaalaha waxa way energy-ga siiya iyo tamarta siiya weeyaan sidoo kale waxa la yiraahdaa hurdadu qofka haduusan hurdo fiican helin waxa dhibaato baa ku imaato oo way xadidaa fakirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa way xadidaa sidoo kale waxa la yiraahdaa awoodda bini aadamka waxyaalaha ay generate gareey oo ka hela waxa kamid ah exercise-ka inuu qofka maaragtay gym uu galo oo maaragtay uu maalintiiba ugu yaraanba ha ahaatee 30 daqiiqo uu socdo
toddobada berina ugu yaraan 3 beri inuu ka socdo weeyaan dadka maaragtay physicalka macna fitnesska aad ugu takhasusay ay maaragtay dadka ay maaragtay u sheegaan ayna maaragtay ku baraarujiyaan marka waxaan leenahay arrimahaas cuntada cunayno ha ahaato carbohydrateska ha ahaadaan mid xun baa jira iyo mid fiican laakiin midda fiican mar walba qofka uu doorto ama ha ahaado borotiinka oo murqahayaga u baahan yahay ama ha ahaado faatka macna waxyaalaha maaragtay saliidda ah oo jirkayga u baahan yahay iyadoona la isku badineen oo qofkana iska ilaalinayo waxyaalaha maaragtay xad dhaafka ah oo maaragtay dhibta ku keeni karo oo cusbada ay ka mid tahay oo sonkorta macaanka iyo sonkorta ay ka mid tahay ee saliidda ay ka mid tahay jirkayaga waxaan dhahnay rabbi wuxuu ka abuuray dhulka saadhow dib noogu imaan doontaba dhulkana wixii ka soo go'aya iyo jirkayagu macnihii waxaas u baahan yahay marka ama ha ahaato hilib maaragtay xoolaha aan ka helayno iyo caano ama ha ahaato maaragtay jirka waxa macnihii dhulka nooga soo go'aya oo macnihii ha ahaadaan maaragtay aan cuntooyin kala duwan oo ilaahay dhulka uu noo dhigay marka qofka hadduu rabo inuu awoodiisa dhaqdhaqaaq iyo maaragtay uu kiciyo waxaa la yidhaahdaa waxaa muhiima inuu ogaado sourciga uu ka helayo energy-ga waa cuntadaas marka inuu cuntada ku baraarugsan yahay uu og yahay waa muhiim weeyaan intaa marka walaali haddaan isla ogaano waxaa marka rabay inaan iyadan aad oga hadalno oo aan sheegno waxaa jirta santaro ama xarumo uu human energy-ga uu dego oo ah xarumaha macnihii inooga imaadaan awoodaha yaga waxaa markaa bini aadamka uu sameeyey baaritaan badan oo arrintaa ku saabsan oo uu ogaaday dhaqdhaqaaqa aadamaha iyo macnihii environmentiga ama macnihii dunidan uu ku nool yahay xiriirka ka dhexeeya oo waxaa jirta waxaan dhahnay aadamaha ilaaha cilmi badan u furay oo calamal insaana maa lam yaclam weeye waxa ay barteena naftooda ugu horeysa marka waxaan leenahay waxaa jirta ilaa iyo dhowr kun oo sano ka horba aadamaha bilowgiisii horeba ay fahmeen in ay calaaqaad ay ka dhexayso macnihii kownkan macnihii samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysaba iyo dhaqdhaqaaqa aadamaha iyo maaragtay awooddooda inay ka dhexayso ayay macnihii ay ogaadeen marka waxaan leenahay daaqaadka daaqa waxaa jirta la yidhahda daaqaad ijaabiya iyo daaqaad salbiya ah ama positive energy iyo negative energy negative energy-gu waxa weeye waa macnihii awood macnihii destructive ah oo wax kharibta oo macna wax hallaysa awood kalena waxa weeyaan positive energy-ga oo awood iyadu mar walba wax dhista oo hagaajisa marka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa awoodahaas aadamaha dad macnihii high energy ahna waa jiraan dad low energy-na waa jiraan haddaa labada dhinacna loo dhigo marka waxaa jirta culammada maaragtay awoodda human energy-ga ka hadasheen ay ka hadlaan santarada ay maaragtay aadamaha ay macnihii xarumahooda ay degaan waxayna tusaale oga qaataan macnihii saan sheegnay koonkan marka saan hadhow aan kuu sheegi doono waxay ku soo koobaan ilaa iyo 7 macne xarumood oo aadamaha awoodiisu ay degto 7 xarumood dad baa ka yareeya 5 ka dhiga dad baa 4 ka dhiga marka waxaan leenahay waxaan rabaa inaan idinku qeexo idinkana abaartaan 7dan waxaa la yiraahdaa shakaraatu 7 shakaraatu 7 carabi weeye english ahaan waxaa lagu yiraahdaa 7 chakras dadka qaarkoodna waxay ugu dhawaaqaan chakra ama chakra iyadoo qoraalkeeda ahna shaashadan ku soo dhigi doonaa marka 7 qaybood oo shakrada ah waxaa la yiraahdaa marna ku miisaaliyaan saan u soo wadi doono calaaqaad kale ku xiraan macnihii waxa la yiraahdo awoodaha oo naturalka ah mesela awoodda qoraxda iyo awoodda macnihii maxaan ku yiraahdaa hawada iyo awoodda maaragtay dhulka iyo awoodda dabka awoodahaas iyo awoodaha aadamaha ama dabeecadaha dhaqanka aadamaha waa isku xiriiraan oo mana kala hari karaan qofka marka inuu ogaado awoodooyinkaas muhiim weeye marka awoodda koobaad waxaa la yiraahdaa root chakra marka intaanan root chakra u gelin chakra ereyga chakra sidoo kale waxaa macnihiisa la yiraahdaa waa wheel marka chakrada koobaad waxaa la yiraahdaa root chakra waa chakrada xididka chakrada marka waxaa la siiyaa dabeecadda dhulka waxaana la yiraahdaa bini aadamka lafdhabarta dabagibinta hoos bay degtaa chakradaas waa mid ugu hooseysa weeyaan marka root chakrada waxay leedahay ama energy-ga bini aadamka uu leeyahay waxa weeyaan
dabeecadda dhulka. dabeecadda dhulkana waxaa la yidhaahdaa waxaa camal u ah sugnaanta waxa la yidhaahdo. dhulku waxaa ku jira nolosha iyada oo dhan, waa qaybta mar walba ka fakirta survivalka, waxyaalaha aasaaska ah, hoygii ay seexan lahayd, hugii ay xiran lahayd, wixii ay cuni lahayd, financialka, arrintaas bay xoog saartaa shaakradan. marka waxay ka hadlaysaa waxaan dhahnay waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan waxyaalaha aasaasiga ah ayaa dabeecad u ah, oo sida macnihiisa inta hadda aan sheegnay oo kale. waxyaalaha iyada dabeecaddan ama awooddan dhiba waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa, socodka. hadday dhaqaaqdana waxaa la yidhahdaa waa slow. marka dhulka dabeecadda maxalin awoodda koobaad ahna dabeecadda iyo dhaqanka bini aadamka waxaan ka helaynaa sources waxa weeyaan root shakrada. shakrada labaad waxaa la yidhaahdaa sacral chakra. shakradan iyadana waxay qaabilsan tahay la yidhaahdaa ama ay leedahay dabeecadda wararka ama biyaha, warar element bay leedahay. marka shaakrooyinka aan ka sheekeynayno waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay fahamkoodu ku adkaato amaba ay ku cusubta hadda hore uusan u maqal. dad badan baan weydiiyey oo ay yidhi shaakra ma taqaanaa ama jaakra ma taqaanaa. dadkii badankood aan weydiiyeyna runtii waxay igu wada jawaabeen maya. marka waxaan leeyahay adigu sii raadso, google garee, search garee. waa cilmi runtii aad ooga hadla calaaqaadka ka dhexeeya human energy-ga iyo ecosystemka, nidaamkan qoraxda, macnihii dayaxa, xidigaha, hawada, dhulka iyo waxaa dhaqanka ka dhexeeya iyo aadamaha energy-ga si isku saameynayaan. ilaa waxaan dhahnay bini aadamka maalintu way ku saameynaysaa. waxaa la yidhaha qoraxda marka ay soo baxdo ilaa iyo inta ay ka dhexeyso waxa weeyaan waxay qaadataa kalaro kala duwan. kalar walbana waa energy gooniya ilaaha kownka markaas uu soo dhigayo. bini aadamkana waa saamaysaa oo waxaas maaragtay way saameeyaan. marka shaakradan waxaa la yidhahdaa waa shaakrada warar elementiga. wararka marka waxaa la yidhahdaa waa nooleeye, wax walbuu nooleeya siduu rabbigeenba noo sheegayba wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. wax walba oo nool waxaan ka samaynay biyaha, oo hadda annaga laftigayga biyo la-aanteed ma noolaan karno. jirkayga dhan 60% in ka badan dad waxay dhahan 70 waxa weeyaan biyo weeyaan. biyo la-aanteed ma noolaan kartid. marka biyuhu marka waxbay curiyaan, creativity-ga qaybta saaran weeyaan la yidhaahdaa oo curinta ah. qaybta marka human energy-ga ah waa qaybta qaabilsan taranka. waxyaalaha aad qaybtan waxay fadhidaa energy-ga horta waxay fadhidaa meeshan waa xubinta taranka. waxaana la yidhahdaa xudunta iyo meesha hadda dabagibinta areadaas centerkaas meeshaas weeyaan macnaha awooddan ay fadhido. marka energy-ga waa energy jecel in wax abuuro, creativity-ga waxa la abuuran aadamaha bini aadam ka waartay baa ka mid ah. marka bini aadamka dad waxaa jira sexually active ah oo xagga galmada iyo hawada iyo bini aadamka aad u jecel, inay ilmo dhalaan jecel, inay ilmo korsadaan jecel. maaragtay ilaahay aad ugu abuuray energy-gaas bayna mar walbana ay raadiyaan. waa awoodda jecel mar walba connectionka inay bini aadam ku dhex jirto. waa awoodda jecel mar walba inay wax abuurto, xagga beeraha maaragtay abuurto bay aad u jeceshahay, oo inay biyaha ku waraabiso, wax soo koraan. waa macnihii waxa la yidhaha awoodda jecel inay wax cusub curiso, business oo kale ha ahaato, organization ha ahaato. waa awood marka awooddaas saa u shaqaysa weeyaan. waxa ay macnihii ay aad macnihii awooddaas u leedahay awoodda la yidhaahdo emotionka, emotional intelligence-ga. hadhow saan sheegi doono cognitive imaanaysa awoodda emotional intelligence-ga jecel weeyaan. marka awooddan waxay dadka way ku xirmi kartaa. waa awood dadka u caadifan karto. qof dhiboon haddii aragto waa awood jecel in cararto, wax ka qabato oo maaragtay qofka caawiso. haddii aragto maaragtay qof macnihii waxaan ku idhaahdaa wax u baahanna macnihii oo weydiistaba haddeen maaragtay waa awood jecel inay wax siiso oo qofka difference noloshiisa ku samayso, wax u qabato weeyaan. awoodda waxaa la yidhahdaa wax dhib ku ah oo negative sidekeeda waxa weeyaan waa insecurity, waa very sensitive. dad waa aragtay mararka qaarkood wax walba aa sheegata personal u qaadanaya oo dhibsanaya. waa awood marka walba waxyaalaha personalka u qaato sensitive ah. sidoo kale waxa waa insecurity, way cabsataa, keligeed ma jecla. mar walba waxay jeceshahay baan inay qof ku xiran tahay, connection. ama ha aada qof isqabaan ay wada nool yihiin, ama hada qof maaragtay qaraabo yihiin ama saaxiibo yihiin. waa naf ama awood jecel mar walba inay ku dhex jirto awoodo kale ku dhex jirto jecel, waxnana difference ay samayso. awoodda saddexaad waxaa la yidhahdaa solar chakra. solar chakrada waxaa iyadana la siiyaa kalarka yelowga ah, waxaana la yidhaahdaa waa fire element, waa awoodda dabka. marka dabku runtii waa awood cajiiba weeyaan, waa awood aad u qiimo badan weeyaan. dabka la-aantiis macnihii
noloshayadu macnihii jiritaankayagu ma jireen oo hadda saan sheegnay waxyaalihii aasaaska hore aan ka hadlanay oo maalan hoyga guryaha waxaan ku samaysano biraha guryaha hadda laga sameeyo shayga keliya oo biraha ka adag waxa waa dabka dabku waa awood غير العادية marka awooddan dabka wax walba oo hadda anaga aan qabano dab baa saameeya maalan guryahan haddaan maalan fiirino oo kale saxamada macna digsiyada wax ku karsano waxa weeye dab bay soo mareen oo birtaas laga soo sameeyay gawaarida aan wadano maraakiibta diyaaradaha waxaasoo dhan isbitaalada hadda caafimaadka laboratoriyada haddaad gashay oo fiirisid waa kuleelkaas ku shaqeeyaan marka energy-ga qoraxda waxa weeye ha ahaado macnihii dab dee haad ah oo aad u kulul ama ha ahaado diiranaan ama ha ahaado macnihii kuleel meel dhexaada kulku bini aadamka la'aantiis macnihii ma jiri karo marka waxaa la yidhaahdaa awoodda dabeecadda bini aadam oo dabka ah waa awoodda jecel personal growthka waxaa lagu yaqaanaa dabka wax alaal wixii dab la geliyo wuu fidiyaa hadda biraha oo kale ha ahaadaan xaliyaan waxaa asalba kuleelku waxbay fidiyaan qabowguna waxa way soo aruuriyaan oo isku keenaan marka qabowga macnaheedu kuleelka waxyaalaha uu keeno waxa kamid ah growth qofka energy-ga noocaana wata oo fire elementiga uu dabeecadiisu tahay waa qofka jecel personal growth inuu macnaheedu uu kobco uu koro uu wax noqdo oo shalay meesha uu joogay uusan maanta meesha uu joogan uusan bari uusan joogin jecel weeyaan waa naf jecel la yiraahdo authority-ga inay wax maamushay jeceshahay inay wax control jeceshahay inay maartay awoodda bay jeceshahay controlka awooddan marka waa awoodda cognitive-ka tii hore waxaan soo sheegnay intelligence-ga tan waa cognitive intelligence-ga tii hore waxaan macnaheedu emotional intelligence tan waxa weeye cognitive intelligence-ga awoodda caqliga waa awood jecel mar walba inay fakirto caqliga ka shaqaysiiso macnihii riski ay qaadato macnihii riski ay macnihii ay fiiriso ay dhihi karto I can do it I can go I can move waa dhaqaaqi karaa keligeed bayna dhaqaaqi kartaa inay dad hogaamiso oo tiimku wadana way jeceshahay badanaa qaybtan waxaa ka soo baxa dadka hogaamiyaasha ah oo jecel maaragtay inay macnihii ay iyagan wax qabsadaan ummaddan wax u qabtaan awooddan negative-keeda waxaa la yidhaahdaa waxaa ku imaan kara macnihii dabku hadduu xad dhaafo waa destructive buu noqdaa waxbuu dumiyaa waxbuu dhibi karaa marka haddii out of control noqoto marka hore waxaa la waa controlling-ka jecesha inay wax qabato oo maamusho waa authoritarian shakhsi ah inuu wax maamulo jecel opposite-keedu wuxuu noqon karaa haddii macnihii uu out of control noqdo inuu destructive noqdo oo wax badan oo dhibaataa uu geysto awoodda afraad waxaa la yidhaahdaa heart chakra awoodda wadnaha awooddan waxaa la siiyaa air element hawada ayaa la siiyaa marka hawadu la'aanteed ma jiri karno la'aanteed ma noolaan karno oo wax hadda aan ku noolnahay waxa weeyaan oxygen-ka weeye dabeecadda awooddan leh waxaa la yidhaahdaa waa awoodda horta awooddii hore aan soo sheegnay solarka iyadana waxay degtaa baa la yidhaahdaa macnihii wadnaha iyo xudunta inta u dhexeeya bay ka shaqaysaa maaragtay aad ooga shaqaysaa awoodda hadda heartgana waa awoodda wadnaha degta marka waxaan leenahay heart chakrada iyadu waxay aad oola macaamishaa hawada waxaan dhahnay hawaduna ma noolaan karna la'aanteed waxa oxygen-ka aan qaadanayno aan nafsanayno ama ahaat intayga ama outtayga ha ahaatee waxa aan qaadanayno hawo weyn marka awooddan waxay jeceshaha la yidhaahdaa inay dhaqaaqdo ay socoto hawadu sida aan loo xadidi karin bay u nacabtahay in la xadido way socotaa way dhaqaaqdaa waxayna jeceshahay mar walba inay ruux geliso oo waaragtay wadnuhu loofkaa ka imaada galgacaylkaa ka imaada in wax la jeclaadaa ka imaada aaminitaankaa ka imaada waa marka waa awood force culus awooddana waxaa la yidhahda wadnuhu waa melikul acdaa shayga marka hore fakr buu ku imaanayaa oo caqligu maaragtay ka soo shaqaynaya hadhow hadduu uu subconscious mindka usoo gudbiyo oo wadnaha hoose usoo gudbiyana waxay noqonaysaa awood force dhaqaaqda oo wax qabtana uusan jirin sida hadda maaragtay hawada aan loo contain garayn karin oo intii weel la geliya aan lagu hayn karin haddii aad dee plastic ku xirto in yaro ku weynaysa laakiin sideedaba lama kontin meel walba hadda waa hawo hadda meesha tagtidba waxa aan joogna dhan hawaan joognaa waxaa ku socda waa aragteen shimbiruhu waxay ku socdaan waa hawada diyaaradahan hadda waxay ku socdaan waa hawada maaragtay hadda maad communication-kayga dhan wuxuu ku socda waxay noqotay hawada marka waa awood runtii jecel inay socoto ay maaragtay maxaan ku idhaahdaa dhaqaaqdo
waxay jeceshahay waxyaalaha maxaan ku iraahdaa mabaadiida oo waaweyn oo maalan ha ahaato arrin qaran ha ahaato arrin ganacsi ha ahaato arrin maaragtay shakhsi way aad bay u qiimaysaa oo she take to the heart wadnahay gashataa wadnahaasayna ku aamintaa waxyaalaha iyada caqabada ku ah waxaa la yidhaahdaa way jeceshahay waa naf dhiiran oo jecel inay hadasho oo waxay aaminsan tahay ka hadasho sida qaybta hadda shanaad noogu imaan doonta waxyaalaha dhiba waxaa ka mid a inay waxyaalo noqoto emotional detached inay mararka qaarkood hadday wixii ay rabtay aamintay ay heli weydo ama qabsan weydo ama lala qaban waayo waxaa dhacda inay heart broken intu ku noqoto ay maaragtay ay macnaheed waxaan ku idhaahdaa iyada dhanba ay dinto waxa ay qaban weydo wayna dhacdaa waa ardad maaragtay markay wax aaminaan jecel yihiin wuxuu give up ku sameeya waxyaalaha negative ay ka mid tahay marka qofka waxaa la yidhahdaa awoodaha ay sheegi doono inuu qofka balance gareeyal rabaa negative-keeda iyo positive-keeda waxa marka aad hardwork haddaa noqotid aw laakiin waxaan aad jeceleed aad aamin ahayd inuu qofka uusan dhihin haddii lagula aaminin ama lagaa batay macnaheed waxaan ay qiimo dhac yihiin uusan markaa qalbi jab uusan ku dhicine waa inuu dhihi karo isnoolayn karo oo isbalance garayn karo oo dib usoo noqon karo oo mabdi'iisa uu aaminsan yahay uu siduu macnaheed uu kaga dhammayn lahaa oo gala weyaan macnaheed shaakrada shanaad waxaa la yidhahdaa throat chakra throat chakradu waxay qaabilsan tahay iyadoo degtaa la yidhahdaa waa cunaha weeyaan marka shaakradan waxaa la yidhahdaa waa qeybta xarunta qaabilsan communicationka wada xiriirka waa awood mar walba jecel self expressionka waxa la yidhahdo inay ismuujiso oo waxa qalbiga ay ku hayso ama madaxeeda ay ku jiro kale ay sheegto waxayna u dhexaysaa awoodda macnihii maxaan ku idhaahdaa aan soo sheegi doono lixaad iyo awoodihii hadda aan ka soo hadalnay marka iyada etherka waa spaceka waa iyada haysata marka kor bay joogtaa waxayna u xilsaaran tahay saan sheegnay waa xarunta communicationka oo mabaadiida uu qofka qalbiga ku hayo iyo wixii maskaxda uu ka fikirayay bay ka hadashaa waxay aad u xoog u saartaa awooddan waxa la yidhahda self advocacy inay nafteeda xuquuqda iyada ay leedahay u doodo ay u hadasho ay ka gungaarto bay jeceshahay sidoo kalena social advocacy way noqotaa waxay jeceshahay waxyaalaha xuquuqda dadka kale ay leeyihiin inay u hadasho ay u soo dhiciso way ka duwan tahay midda negative side-ka ah oo shakradan ah oo ah midda xaqdarrada ku dooda xuquuqda dadka damacda inay boobto oo ay dhacdo inay dadka isku dayna sumcaddooda meel maaragtay kaga dhacdo ee maaragtay hantidooda ay dhacdo magacooda maaragtay meel kaga dhacdo oo maaragtay macnihii naf macnihii markay hadlayso wax burburinaysa way ka duwan tahay naftan waa naf xaq u dirir ah xaq u dood ah xuquuqda iyada ay leedahay iyo dadkeeda ay leedahay soo dhacsata dad badanoo waxaa arkaysaa anaga naga mida ereyga freedomka ama libertyga macnihii khalad ka fahmay in qofka uu xorriyad uu leeyahay macnaheeda ma aha inuu xuquuqda naftiisa iyo bulshada iyo dadka uu maarata uu ku tunto ma aha waa waxa weeyaan inuu qofka qof macnihii balance garaysan oo cadaalad ah oo xuquuqda tiisa iyo midda dadka kaleba ku u dagaalamo inuu noqdo weeyaan marka dadka hadda maalan waxaa la yidhaahdaa freedomka qofka wuu aamini karaa wax oo mabaadi wuu aamini karaa muslim noqo christian noqo jew noqo yahuudi noqo waxaa rabta waa aamini kartaa laakiin qofka adiga kuguma qasbi karo ma ku dhigi karo qof anigu christian ba ahaye christian noqo haddaan noqon weydin waa ku dilaya ama dhibaatan kugu samaynaya taas waa waxaa dhibaatada keeni karta sidoo kale qof ma ku dhihi karo adoo muslina maalan inuu ku yidhaahdo saan u tuko saana u soon saana u xaji qofka xorriyad buu wuxuu leeyahay inuu aamino sida uu rabana diintiisa ugu dhaqmo laakiin xorriyad uma yeelan kartid in aad intaan gaari aan qaato saan raba aan u wado maalan hadda hor intaan freeway gashid waddan kortid anaa hadda waddankan aanka maalan speed limit baa jira intaa harti isagama socon kartid ma dhihi kartid freedom ah intaad meel soo istaagta ma dhihi kartid qof baa sumcaddiisa dilaya ama qabiilan ama maarata sumcaddooda dilaya dad community ama bulsho meel wada degan ama kambani baa intaan qaataan iska weeraraya ma dhihi kartid haddii asaas samaysana qaanuun ku qabanaya ayaa jira meelna macnihii dadka kaa qabanaya naftaadana hadduu qofka marka qof xanuunsan yahayna meelo la geeyo oo lala tacaalaa jira markaasoo kale oo la geeyo marka waxaan leenahay qofkan shaakradan shanaad waxay u doodaa waa shaakrada awoodda enerjigana siisa hadasha xuquuqda nafteeda iyo midda kalena waa u doodaa shaakrada lixaad waxaa la yidhaahdaa third eye chakra waa isha saddexaad aadamaha waxaa ognahay labadan ilood buu leeyahay oo layahay naked eye wax ku aragno laakiin waxaa jirta il saddexaad badanaa waxaa aragtaa laga yaabaa hindidu waxay inta ku samaystaan dhibic dhafoorka meeshan dhibic bay ku samaystaan
ay tafaa'ushaan oo didiil sadaan oo ay lahaan macnihii isha saddexaad marka annagu waxaan dhahnaa il waxaa jirta macnihii dee caqliga ah oo ilaahay garasho dadka uu siiyo oo garaadka ah laakiin iyagu si guud ahaaneed marka laga hadlayo third eye-ga waxaa loo hadlaa il saddexaad oo rabbi aadamaha uu siiyey oo macnihii maxaan ku ihahdaa ilhaaminta iyo maaragtay hal abuurka keenta oo dadku waxyaalo badan hadda annaga aan aragno oo ama nalkaan hadda baxaya ha ahaado guryaha ku nool nahay gawaarida communicationkeena telefoonadan wax walba hadda aadamaha isticmaala si gaar technology oo kale fiiri aragti bay ku timid qof uu arkay uu markaas uu jirsiiyey diyaarad duusha ma jirin qof baa fakeray oo arkay oo yiri diyaarad baan samaynaya ama ma aragtay telefoonadan anoo inta joogaan waxaan la hadlayaa qof qaaradda adduunka daraf kala joogaan la hadlayaa qof baa fakeray oo ilaahay ku ilhaamiyey uu tusay marka waxaa la yidhaahdaa shaakradan ilxaad waa shaakrada macnihii front loopka ku taala meeshaana waa meesha macnihi go'aamada iyo fakarka maaragtay markaas problemka iyo fakarka markaas inhaan ah ama onhaan ah oo markaas yaala lagu fakaro lagu xalliyo si gaar ahaanna maskaxda aad oo la shaqaysaa marka waa fakarkaas macnihii ishaan saddexaad iyadana waa isha la yiraahdo waa third eye-da waana sheekada runtii dadka spiritualka ah oo ruuxda ah aad macnihii ama arrimaha spiritual ka hadla ama maaragtay baraas gareeya oo jecel aad uga hadlaan oo jecelin qofka maaragtay inay meditate gareeyaan oo ta'amulaad ay sameeyaan oo waxyaalo badan ay ka fakaraan oo waxyaalo badan oo hadda marka aadamaha uusan arag jecel inay arkaan shaakrada marka toddobaad oo inoogu dambeysa waxaa la yidhaahdaa crown chakra waa taajka meesha u saraysayna saaran tahay marka shaakradan waa shaakro ah awood si gaar ahaadana awood ruuxiya sheekh culamada muslimiinta ka mid oo ka hadlaya arkay wuxuu yidhi shaakradan meeshaan sare waa awood ilaahay aadamaha uu siiyo awoodda sare oo rabbaani ku xiran sidaa darteed wuxuu yidhi marka hadda aan tukanayno salaadda aan tukanayno waxaan akhrinaa markaan taagannahay qur'aanka laakiin markaan rukuucsannahay ee markaan sujuudsannahay waana loo diidana qur'aanka akhrino maxaa yeelay markuu aadamaha uu taagan yahay awooddiisu waa dhammaystiran tahay awoodda sare hadduu la xiriiraya macnihi fakarkiisa o dhan waa joogaa marka saa darteed baa xitaa shaydaanka uu u sheegan waayey inuu bini aadam kor ooga imaado oo markii hore wuxuu yidhi waxaan ooga imaanayaa la'aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim aymaanihim wa can shamaa'ilihim intaa dhan wuu sheegtay inuu hore ooga imaanayo gadaal ooga imaanayo midig iyo bidix wuu sheegtay laakiin kor waa ooga imaan karaa macnihii muuse sheegan awooddaas marka waxaa la yidhahdaa qofku awood walba uu leeyahay iyo maaragtay caqli walba iyo cilmi walba iyo caafimaad walba oo la siiyo mar walba awooddaas sare oo rabbi hadduusan ku xirnayn awooddan bini aadamka waa iska xadidan tahayo waxay ugu taallo ma laha macnana ooguma fadhido marka walaalayaal waxaa muhiim ah in qof kastoo annaga naga mid ah uu ku baraarugsanaado awoodaha rabbigeenna siiyey midda muuqata oo maaragtay dadka u wada muuqata iyo midda qarsoonba labadana uu barto labadaba uu kobciyo oo uu noqdo qof physically mentally spiritually fit ah hagaagsan oo balance garaysan isku dheelitir inuu noqdo taas baa waxaa keenaysa in aad awooddaada aad kobciso wax allaale wixii awooddaadaas nuqsaan ku keenaya oo awooddaadaas dhibaato ku keenayana aad maaragtay ka dheeraato wax allaale wixii awooddaadaas kor u qaadayana aad dheefsato aad isticmaasho sida aad maaragtay wanaagga iyo guusha iyo liibaanta aad raadinaysa adduun iyo aakhiraba aad u gaarto oona ooga dheeraato wax allaale wixii liibaantaada iyo guushaada adduun iyo aakhiro macnihi ku imaan kara waxaan leeyahay inta aan dib ugu kulmi doono waa walaalkii cabdullah aadan xayir oo kaga tegaya salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu